الرحمن الرحيم مجاعي ومحمد قاسم حسن كم عدل حور وحن كهلا يا أما هذا حالك أن تاجنا هاي جرون كوين دجحلي وحن هاي قدوميها بهذا سبوتس كحرده مدة شيء 8 سنة حقيقتي برنامج أنا كوريون جرني أولي جدا وأنا ديارين جرني أنا أولي جدا أنا كسيحين جر أنا كوتوس جر أها ليك قبنا يسوع community aan ka imaaday oo liga soo doortay anaguna hay'ad support gareynayna yaan bilawnay shalay oo taariikhda ahayd 25 bisha koowaad 2021 barnaamijkaas wuxuu noogu bilowday markaan aan sameeynay taariikh dheer ama ka fadhi badan markaan la sameeynay gudida xarada oo mas'uuliyadda sida gudoomiyaha xarada maamulka xarada dhalinyarada intaan la fiirsanay aan sameeynay barnaamij inaan anaga volunteer ahaan aan ku qabsano leegan iyo suuqaanka dhalinyarada sportska xarada maadaama sports ay tahay isdhexgalka bulshada waxaan go'aan qaadanay anaguna hay'ad aan suugaynin aan fiirinaynin ama aan fiirinaynin program kale dhinaca ka soo gal doono si volunteer ah inaan anaga aan sameeyno qaban qaabis taasoo ku soo jeedinayno xarada dhalinyarada si ay uga hortagaan barnaamijka sida muqaadaraadka sida kufsiga iyo waxyaalaha la midka ah marka programkan aan shalay bilawnay oo ah 25 bisha koowaad aad baan ugu faraxsanahay 100% waxaana waqti fiican ila galiyay gudoomiyaha xarada ilaa iyo gudoomiyaha dhalinyarada ururka dhalinyarada xarada dhagaxley aad baan ugu mahadsan yihiin waan u mahadcelinaa 100% liigan waa sports league oo isdhexgalka bulshada ah taasoo sameeynay diiwaangelis aad u wanaagsan oo host community deegaanka gaarkayna oo na hoos gareeyay in ayagan laba team aan ka keenno iyo waxaan qabanay 16 hore oo siinaaga xarada oo masalay hadda waxay yihiin total number of 18 سينا كلاب يا كدب أنقص الحرة يتين كسان كوب اللون هذا زيت ما كسان كوب اللون أنا حرنا إير أول إن شاء الله مستقبل صعده أنا عندنا إنه جونيها هوسي إلا يكون دحي أنا أيضا إنه مستقبل قدم إن شاء الله ليجن هذا عم باللون أو شيء لو تنك تاريخ هذا باللودي وجروب استيج وحلا له استحقال بالشو صوته معها نوك أوت أما وحلا يقانو نوك أوت وهم كده عيارس معها تيم ولا بقى مكلاب البو حجانس وهلد إنه عيارس ده جيم أما أنفر جيم لحي سدي طبعا كسينا جاها يعني استحقال سيني قرطور بأنسميني كدبنا si nadiif ah anagoo kaashanayno macallimiinta kalaabeen hadda aan soo xulanay oo 18 sinaag ah anagoo kaashanayno ka fadhi badan markaan sameeynay waxaan dardargelinay aan isku daynay inaan ka bilaawno xaradan league loo wada dhan yahay oo mugdi ku jirin iyo waxaan soo baxnay officials oo league way doon si calan wadayaasha ama reefka niman diiwaan gasan oo tababaran yaan soo baxnay league shay noo bilowday si noo bilowday waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah inuu dheeraado labada qof ama kooxda soo baxa maxaa loo balan qaaday maxaa la qorshey in la siiyo sports waa runta waa transparency laakiin hadda balan qaadka aan hayno anoo ka gaabsanahay inaan kasii hordhaco marribi maadaama ay tahay league participation league hadda uu wadinin wax hay'ad oo anaga aan soo abaabulnay marka balan qaadka aan sameeynay waa mid aan noo qarsoon mid hadda aan idaacada ka sheegi karo ma ah magaceen la yiraahdo Cabdalla Usmaan Umar sidaad arkaysaan waxaan wax badan waqti badan iyo juhdi badan gelinay sidaan u soo noolaynay sportiga dhagaxley waxaan la kaashanay bulshada dhagaxley waxaan qayb ka mid ah la kaashanay sportigii hore ee dhagaxley waxaan isugu yeernay macallimiinta dhagaxley waxaan u suurto gashay inaan diyaarino liigan hadda oo ay 18 kooxood ka soo qayb galayaan sababta ugu weyn ee u diyaarino waxay tahay waxaan dareennay in ay ciyaartoydii iyo dhalinyaradii fursadda ay lahayn ee dhumayso sida uu waa isku xilqaanay waxa iyadoo nafagareynay male kooxii anaga aan ku xishiinay inaan anaga isfangareyno sidaas aawadeed shalay ayaan bilawnay taariikhdu ahayd 25 ciyaarta waxa ugu bilaabay laba naadi oo ka socday laba siigaale iyo kooxda yiraahdo Horyaal ciyaarta waxay ku dhamaatay hal haatan waxa socoto kooxda Wama iyo Wanda kamida dad qaar kamida oo daraga isticmaalay hadii sidaan si lamid loo wado waxa suurtagelaysa inuu ku fikiro inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ciyaarayso oo ka maanto waxyaalaha uu maankiis ku mashquulsan yahay waxa loo ciyaarayaa waa qaab qaxooti waxaan ku jira laba koox oo deegaanka ah sidee bay ku soo gashay in dadka la soo xumo kadib si aan u helno isdhexgal bulsho ayaan u fikirnay inaan labadan deegaanka soo qaadano haddana wada tashi aan ka sameeyno go'aan guddi uu qaatay ma aha wada tashiga waxaan u soo galay kooxii siina 16 ahaa wayna la qaatay arinta ada si aan bulshada maadaama aan darisnahay martin u nahay inaan naqano dad ehela wada noolaan kara
waxaan u sheegi dadka maadaama ay yihiin dad walaalaha oo aan waliba markaa dib u sii fiirso amartuuna maadaama ay degan yihiin sunta ay noo muujin soo dhaweyn badan inta liigan aan qaban waxa jira liig badan ay qabteen ama aan qabnay ay kamid ahaayeen oo shakhsiyaad ay qabteen ayagoo qabteen liiga qaxooti uu ka qayb galay ayaga sidoo kale qaxooti martiba u noqdeen markaan fiirinay isku dhaxgalka labada deegaan midna qaxooti yahay midna uu yahay ninka deegaanka leh dib waxaan u fikirnay marka inay wanaagsan tahay inay dhalintaas ay noqdaan dad isdhaxgalay oo wax wada qaybsan kara waxay ka baran karaan laba shay ugu muhiimsan tahay waxa uu yahay nabad qiimaha ay leedahay tan labaad inuu heli karo inuu barto bulsho ka dheer sababtoo ah qofka markuu isboortigu yahay bulsho badan uu barani maanta haddaad ciyaarto beri hebel aaway lagu dhihi heblow inta ayaa waxay keenaysaa inaad meel kasta oo tagto in lagu yidhaahdo hebel wuxuu ka dhaxli magac oo kaasoo ah inuu bulsho badan ka barto ama ka dhaxlo sportiga wali hadda kamaana fariisanin dadka ayaa isfangariyay dhaqaalihii waan haynaa meesha saarato guddiga shaqeynaya ka kooban 6 qofood waxa kale oo shaqeynaya garsoorayaal waxa kale oo shaqeynaya shacabna caawinaya waxaana miitan guud inaan fariisan haddana dib si aan u qoondeyno waxaan ugu talagalnay inaan kor u qaado sportiga maahna wax dhaqaale lagu raadinayo ma baahsiyada marka wali maana qorsheenin wixii aan siin lahayn iyo qaabkan wax u qaybsan lahayn ugu dambeyn dadweynaha xerada qaxootiga dhexli ama guud ahaan xeryaha muxuu yahay fariinta ama baaqa la wadaagaysa waxaan jeclahay sidoo kale xerooyin kale inay nagu daydaan dhagaxdayna waxaan leeyahay in sportiga inta maanta uu joogo in ka badan aan gaarsiino annagoo markaa aan cidna ku tashanayno iskuna tashanayno waana gaari doonaa heerka aan rabno haddii gacmaha ay isqabsanno oo dadka sida wada jir wax ku qabtaane haddii gacmaha ayna wada qabsanno waxaan hubaa wax walba oo sportiga inuu magac yeelan doono una ka gudbi doono heerka maanta aan taaganay anigoo Axmed Cali Xasan waxaan joogaa garoonka dhagaxley Olympic iyadoo waligeed la qaban jiray senior league oo hay'adaha noo qaban jireen maanta hadda dhalinyarada youthka ayaa isla qaamay waxay noo qabteen league maanta league shalay bilaamay ciyaarta labaad ayaa maanta anaga leenahay aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay mar hore ugu dambeysay league senior oo la qabto ugu dambeysay wuxuu faa'iido u leeyahay waa madadaalada ugu badan oo ciyaaraha oo team oo dhalinyarada isku imaadaan isdhaxgalka dhexdeena dhalinyarada may way isku dhex jiraan laakiin teamka maanta ciyaaraha waa team qaxooti waa laba team oo qaxooti waa laakiin team deegaan way ku jiraan marar qaar way ku jiraan ka mid waxaan rajaynayaa liigan meel fiican aan ka tago oo aan qaadno liigan